ahayd ma xusuusto runtii anoo dhex boodayaan arkay sidaan u cayrsanayay dhalinyaradii qalbigayga ku weynaa masaajidadii runtii markaan ka weynay ayaan markii dambe la ii sheegay in tuulo la yiraahdo TikTok oo aanan horeba u aqoonin in ay dhul cusub ka samaysteen marka dadkana waa dadkii runtii in badan 23 sano oo rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam uu la qaylinayay oo u jiif iyo joog uu u diiday sallallahu alayhi wasallam markii uu geeriyooday kadibna asxaabihii uu uga tagay kadibna ulama warathatul anbiya maanta doorkaas rasuulka sallallahu alayhi wasallam inaga ciyaarayna waa in meel walba oo ay degaan tuulo walba oo ay tagaan luuq walba oo ay galaan waa in runtii aan ka daba galnaa indhaheenu waa inay furnaadaan dhageheenu waa inay furnaadaan waa inaan kor fiirinaa wixii hoos loo dugi jiray runtii waa laga baxay marka TikTok waxna geliyayna waa runtii anagoo u damqayna gabdhaha iyo wiilasha teenage-ka ah oo laga yaabay inaanay intooda badan aanay helin ama aanay la joogin runtii reerahoodii iyo waalidkoodii iyo dalkoodii iyo culimada inaanay ka agdhaweyn inay dad kale ku koreen oo ay la koreen marka runtii waxyaabahaas iyo adiga la isku duuduuba ayaa igu wacnaa inaan TikTok galo iyo in yani sanadkii hore ama sanadkan bilowgiisa amkii hore dhabaadkiisii ayuu runtii waqtiga aan galay شاكين وما حسنتها آلة تيك توك أنت بدن دلنت استعماشه وقبل يويل حدنا أنت بدن وحلو صوب بندقة وحياله عن شحمية لو ده سقفه أو كلا الجنبية يا واحد أنت بدن وحياله دقم حمية إسكت صدوبان دلنت تمرك عريت عريقة شاك أحان دور كأتكقاعد واحد كورن لهالكان runtii doorkan waa doorkii culimada waay maxaa yeelay tarbiyada iyo tarbiyeynta waxa iska leh oo naf tarbiyeyn karaya waa waxgarad waa aqoon-yahan waa waalid waa culimo sababtoo ah dhaqan ka qaab darnaa oo gaalnimo aha ayaa jiri jiray waayadii hore diintu waxyaabaha ay sababaha ujeedada loo soo dejiyayna waxa waaye inama bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq وحاون لا إلى الصدر يقول حبيبكينا صلى الله عليه وسلم إن أن أخلاق ذا أنت ذو نكسن إن أن كل ما يسترؤونكم علماء وحي وضعنا وأن أخلاق ذاس إن يكون ما يسترام مركا وحنفلا يا دتك وحجرك يا قوي يا ندي علماء إن أيهن دتك كوهبون إيمان تنففيالكن كضيع عن تيك توك انستغرام يوتيوب برضه إيو كضيع عن فيسبوك إيو جود عن سوشيال ميديا إن أيهين كوا كلية إيمان تنففيال كاس ليس كرايا منكر كعلين كرايا فساد كعلين كرايا أخلاق ذودي أسوء علين كرايا مركو حان ليهي ويلا شيء قبلها حداد أركتان داد إذن دابا أردايا oo idin waaninaya xumid idin ka reebayo wanaaga idin faraya hana dhibsanina maxaa yeelay waxa aan jecelahay kaliya waa wanaagiina waxaan jecelahay waa akhlaaqdiina waxaan jecelahay waa mustaqbal wanaagsan inaad yeelataan waxaan jecelahay waa inaad badbaadaan adduunyo aakhiro waxaan jecelahay magaciina kor inuu noqdo sharafkiina cizigiina kor ilaahay inuu ka yeelo mar walba badbaadadiina u baanu jecelahay marka allah idin dhowro meel walba adduunka ka joogtaan geesta kale sheekh waxaa jira gabdho oo marweyn ah la qabo inta badan ama nimankooda hala joogaana ama gaar ah ka jiraan waxaa jira in ayagana heeso gaar ah isku soo duubaan ama baraankinay ayagoo wax ku sameynaya bal ayadana diinta maxay ka qabtaa nin xaaskiisa in muuqaal qaldan ka duuba haddana baraha bulshada ay isticmaalayso sidii suba hadii dhiga waaciya oo wax maqlaya qalbi furan hadii uu jiro شيء اللي يراه برانكي دينتي إنه راتكم لها أصلنا كم لها وأنا حرام قطعا وأنا وحيابر هير فربضنا يسكفرين أسرارتي هير كأيال في دنايا هير وحين لجارين جيفكي يجوري قلكي وحلاقة صدوبي جوادي أيكو سمينا يسنين كذا نينكي أكو سمينا يحاسكيسي إن حاسكي للسه هنا يونينكله إن جوادي للسه هنا يونينكله ويلكينا جبرك للسه إذا ده سنين كي يجام برانكي كدوبايا يعني واسرت الدم ميلو حبيب كله صلى الله عليه وسلم هدي جورجو وأسرار جورجو وعورو جورجو وأمانو
ninka iyo naagta ayaa yacni labada rag iyo dumarka ayaa mas-uul ka ah haddii albaabka uu soo istaago insaan waa albaabka kore isagoona soo garaacin qoorta hadduu soo rito oo uu sidaa u soo eego oo adoo gudaha ku jira intaad dhagax qaadid aad ku turtid oo isha aad ka ridid waa hadur waa bilaash waxba lagu qadiyo ma laha sababtoo ah meel ammaano ah ilaahay uu ku ilaaliyey reerka ayaad si gardaraa ku soo gashay bal kuwii jiray ee la qarinayay haddii ay iyagu fidiyaan ka waran oo ay bannaanka geeyaan sirtii ka waran mid kalena idinkugu darayaa daacad adoo raalli ah rasuulku wuxuu leeyay salawaatullahi wasalaamu calayk asmaa binti zayd oo asxaabiyad ah aad u dhegaysta hadalka wuu idin anfacayaa in badan wuxuu yidhi waxay tidhi asmaa binti zayd radiallahu canha waxaan la fadhiyey xabiibka salawaatullahi wasalaamuhu calayh oo sheekaynaya rag iyo dumar ayaa agtiisa fadhiyey su-aal buu weydiiyey wuxuu yidhi ma laga yaabaa rag yahow dumar